هاية الدعوة الإسلامية الهدى أيام أنت سر رسمي عاومر راشن وقوقي بسيدتك أي ساميين أباروه إيا مساكين حولوه كبحين وصوبر كعي مقالوينك راشن كان مسؤولك كاين هاية الهدى يوحا وكسو قاري هاية الرا دغل راشن كاوقي بيين وغيرانا فربقول وقيس وكنو لقداها دقمد بالقبل وقورو عالكاسي كالي مسؤولكو ألاي مقع هاية الهدى شيخ أحمد إبراهيم عيديد oo ka faaloday siyaabihii ay ugu tala galeen deeqda raashinka magaalada Beligubadle oo aan ugu qaybinayno raashin dadka ku tabaaloobay dhibaatooyinkii abaaraha iyo waxyeeladii dhowrka sanadood wadankan haysay xoolihii iyo dadkiiba ay la dhiban yihiin runtii halkan waxa qaadanaya maanta raashinkan ugu tala galay dadkii ay xooluhu ay ka baxeen dhulkii ka soo barakacay iyo dadkii masaakiinta ahaa ee ku tiirsanaa xoolaha nool ee abaaruhu ay saameeyeen raashinkan si aad arkaysaan waxaan ku qaybinaynaa xarunta gobolka Hawd waa goobtii koobaad goordhow hadduu allu ka dhigana waxaan ku qaybin doonaa degmada Sayla oo ay bixinayso hay'adda al-Huda hay'adda dacwa islaamiya Huda wuxuu naga soo gaaray mu'assasada weyn la yiraahdo Raaf mu'assasatu Thani bin Abdullah lil khadamaat al-insaniya baahida ay qabaan way ka badan tahay intan waxaan u baahan yihiin in ka badan aad baan ugu mahadnaqayaa sidoo kale iyaguna waxa halkaasi hadal mahadnaqa u jeediyay hay'adda al-Huda dadkii loo qaybiyay raashinkan ana nuu ducaynayna la khayrna ka warbixin sida alaabadana siisay waanu mahadnaqaynaa waanu taagelinayna sida hadago khayr Allah gabagabada waxaa soo afmeeray maayirka degmada Beligubadle Cabdi Imaan Jaamac oo mahadnaq dabadii tilmaamay inay si habsami leh u dhacday qaybinta raashinkani al-insaan rahmatul fadila oo ay soo gaarsiiyeen hay'adda al-Huda taasoo ka kooban 400 qoys taasoo dadka si fiican loo gaarsiiyay kana daawan doontaan fiidiyowga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markii koowaad ee soo gaarsiimaha mararka badan oo ka horeysay ayaa hay'adaas raashin soo gaarsay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Hawd dadka ku nool gobolka Hawd Cabdiraxmaan Samriye TV-ga caalamiga Home Cable TV degmada Beligubadle